حلبانة قلها قورت سومال لانا يا وحي هكيين السلحينتا حيرك الدورشون كان مدحوين بيحي وديبو قسو عليي بحيطة اي سببتا يو هكيين مدن ياشا قلها قورت سومال لانا السلحينتا حيرك عسي وربحينتا نانا يانداود يالكسو كوبي دونا فدي يا مانتا ياشين مدن ياشا قلها قورت سومال لانا يا وحا وقدوم ياها قلها سي قورت سليبان محمود آدن ومدن ياشا وشاقي انا يانسلحين ايان السلحينتا حيرك الدورشون كان مدحوين بيحي وديبو قسو عليي xeerkani doorashooyinka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu muran xoogan ku dhex bilaabay labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland dhinaca kale xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo kulmiye ayaa iyaguna waxa ay arintaasi ay si weyn ugu kala duwanaayeen ansixinta xeerkaasi haddaba gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland maanta waxa uu si rasmi ah dabool kooga qaaday inay mudaha kinayaan ansixinta xeerkaasi mudanayaasha golaha guurtidu kadib markii xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay gudoomiyaha golaha guurtida ay la soo wadaageen inay u kala ergeynayaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida si xal ay uga gaaraan labada gole xeerkaasi doorashooyinka mudooyinka u dambeeyay labada gole isku khilaafsanaayeen waxaana ay xildhibaanadaasi golaha guurtida ee ergada ahi ay gudoomiyaha Sulaybaan iyo golaha baa la wadaageen inay la kulmeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay u sheegeen in loo baahan yahay inay arrintaasi ay ka wada hadlaan isla markaasina ay ka wada fadhiistaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada si aanu Soomaaliland mar kale muran siyaasadeed aanu uga dhex huraan gudaha Soomaaliland intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Sulaybaan Maxamuud Aadan ayaa guddidaasi golaha guurtida ka tirsan iyagu isku xilqaamay inay dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan golaha guurtida iyo wakiilada waxa uu sheegay in shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland uu shirgudoonka golaha guurtida ku soo wargeliyo in ay doonayaan in arrintaasi wada hadal ay ka furaan labada gole si xal siyaasadeed ay ugu gaaraan labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland maadaama labada gole uu khuseeyo xeerkani wararka ay warbaahinta xogogaal ay helaysaa waxa ay sheegayaan in la saari doono guddiyo isku dhafa oo ka kala kooban labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland isla markaasina labadaasi guddi ay naaqishi doonaan xeerkaasi doorashooyinka kana saari doonaan qodobo isla ogol yihiin waxaana ay arrintan ay qaadan doontaa ka shaqaynteedu muddo kooban oo labada dhinacba ay ka wada hadli doonaan arrintaasi walow shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ilaa hadda aan wax war ah laga helin balse waxaa shacabiga reer Soomaaliland ay si weyn ugu dhegtaagayaan tallaabada ay ka qaadi doonaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland arrintaasi haddaba xeerkani doorashooyinka ee isku sidkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isagu ahaa mid soo jiitamayay kuwaasi oo labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ay isku turtuureen xeerkaasi taasina ay sababtay dib u dhaca ansixinta xeerkaasi uu ku yimaado xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa iyagu waxay si weyn u danaynayaan in hore loo ansixiyo xeerkani doorashooyinka maadaama waqtigii ay guddidii isku xilqaantay dhexdhexaadinta siyaasadda Soomaaliland ee guddida beelaha barjeclo waqtigii ay u haysteen qabsoomidda doorashooyinka ee Noofeembar ee waqtigaasina uu socdo.